الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. انت كدب مدة مسلمين رمضان كريم ضمان مسلمين الصوماليات سايمين عن الله هي أفر ونكسن عاوة يعني حلقديني xalay waxaan ka soo hadalnay arrimaha saxuurta iyo muhiimadda ay u leedahay inay fuwal shidaal ay tahay muhiim u tahay qofka inuu qaato inay awood siinayso berritiisa u gito maxaa waajibaadkiisii ramadaanka ahaa in yacni cuntada la qaadanayo loo baahan yahay cuntada la yiraahdo qolofta leh ee xoogaa culeyska leh 8 saacadood la gubaayo yani qaadanayso inay gubnaato si yacni markaa gaajada berrito uga xoogaa sirad koro oo aan nirigleyo kuwaas waa kuwa qolofta leh ay ka mid yihiin yani masagada iyo qamadiga noocyadiisa kala duwan iyo digirta iyo waxyaabahaas aan soo sheegnay iyo qudaarta iyo maaragtay aan soo sheegnay waxaan kaloo soo sheegnay oo kuwa yani degdeg la gubaayo inaan habeenkii loo isticmaalin saxuurta oo la yiraahdo refined carbohydrateska oo macmacaanka u badan si oo burka iyo waxyaabaha sida baastada iyo waxyaabaha bariiska iyo wax burka samaysan iyo xalwiyaadka kale iyo macmacaanka kale iyo waxaasoo dhan dhahnay wax maaragtay waxaan kaloo soo sheegnay cunto kaloo dheelitiran oo ilbahana ilbas subag iyo wax baruur waxaas la iska ilaaliyo waxaasoo dhan waa xalqadii xalay aan ka soo hadalnay si yani hadhow dheefshiidka yani waxaan kaloo ka hadalnay in horay يعني لدوامريو سحورته سي هدو صلاة هوري لو آدو سي هدي هوري لو عنا أي كيني كريس لو رجيفتو وليس حق دبشيت كأه يو دبريو يو دعوة شير وحيابا مركا حلقة ذينك وعنك القصة هذا اللي عبيتان كبيها أو يو لنا عصبان وكا هذا اللي ودي يراتو إن يعني عبيتان كبيها إن بريتو أي لعيسو إن يعني بريشر كواسو لو هيلعي كرتو بريشرka hoos u dhaca calaamooyinkiisa ka soo hadalnay oo runtii qofkii tabardarre iyo dawaqaad iyo madax xanuun iyo maxaa ay to firfircooni la'aan iyo waxyaabahaas dhan oo u keenayo ilaa uu dhaqaaqi kari waayo haddii maaragtay weliba uu aad u sii daran yahay waxaasoo dhan waxaan soo xalqadii shalan ka soo hadalnay waxyaabaha looga siraadkori karana waxaan nidhi biyaha la cabayo fruitska iyo biyaha kale oo badan in la qaato iyo meel qabow markaa qofka markuu isku arko in la galo qaadashada uu qaadanayo waxaan ka hadlaynaa midda habeenkii uu qaadanayo taas inuu ka soo fikiro waxaasoo dhan marka waa xalqooyinkii xalay aan ka soo xalqada xalay aan ka soo hadalnay caawa xalqadeen waxaan ka hadlaynaa hadduu ilaah yiraahdo waa isla ayadii cabitaankii biyihii hadday yaraadaan wataan soo sheegnay haddii qofka uu ku saxuurto waxyaaba macmacaan badan oo waxyaabii aan ka ilaalinaynay aan uga digaynay hadduu qaato maxaa dhici karaya markaan dhahayn waxyaaba burka ka samaysan ama refined carbohydrates aan ka hadlaynay haddii uu qaato ama uu qaato xataa shaah dadaata shaah badan caba habeenkii saxuurta shaah muxuu sameynayaa shaah wuxuu sameynayaa yani kaadi badan ayuu sababayaa maalinteeda kaadidaas waxaa soo raacaya milixia soo raacaya ama cusbadii wuxuu keeni karayaa haraad badan uu keeni karayaa oo yani u sababayo maaragtay madaxaas iyo awoodda soo baxday iyo qaleel badan oo afka ah marka shaaha badan habeenkii waa in si taxadar leh laga yeeshaa arrinta macmacaanka badan waxaa waaye gaar ahaan weli marka laga hadlaya dadka hataa aan qabin oo ay cudurka sokorta maxay sababi karaysaa waxay sababi karaysaa qaadashada la qaatay insuliin badan ayaa la soo saarayaa insuliinkii la soo saaray wuxuu hoos u ridayaa sokortii maalinta xigta ee ramadaanka qofkii sokorta hoos u dhacaysa hypoglycemia yaroo gelayaa markaas wuxuu isku arkayaa waana la isku arkaa badanaa qaarkood soomaalida yani dadka fahmiinta ah wuxuu arkayaa qofkii tabardaro dhidid daal badan concentrationka oo fajignaanta ka yaraata
madax xanuun, dhaqaaqii oo ka wahsado waxqabadkii wax qabsan lahaa, firfircoonida ah, waxaasoo dhan isku arkaya oo ah calaamadii markii ay hoos u dhacdo xagga sokorti. marka maxaa loo baahan yahay? waxaa keenay waa waxyaabahaas mamacaanka ah. marka inuu habeenkii iska ilaaliyo kana fejignaado qaadashada waxyaabaha uu qaadanayo oo sharaabka macaan ah, sokoraysan ama waxyaabaha mamacaanka ah, taas ayaa aada ugu daran. marka waxaan rabaa in yani insha allahu tacaala muslimiinteenna soomaalida ah in ay ku gutaan caafimaadkooda ramadaankooda si caafimaad leh oo runtii oo farxad leh. marka waxaan rabnaa wacyigelintan inay noqoto mid muxuu ahayto lagu camal falo. waxaan ka soo hadalnay arrimaha saxuurta iyo muhiimadda ay u leedahay, inay fuwal shidaal ay tahay, muhiim ay tahay qofka inuu qaato, inay awood siinayso berritus oo u gito muxuu ahayto waajibaadkiisii ramadaanka ahaa. in yacni cuntada la qaadanayo loo baahan yahay cuntada la yiraahdo qolofta leh ee xoogaa culeys kale 8 saacadood la gubayo, yani qaadanayso inay gubnaato si yani markaa gaajada berito oo uga xoogaa sirad koro. oo aan niri weliba kuwaas waa kuwa qolofta leh ay ka mid yihiin yani masagada iyo qamadiga noocyadiisa kala duwan iyo digirta iyo waxyaabahaas aan soo sheegnay, iyo qudaarta iyo maaragtay aan soo sheegnay. waxaan kaloo soo sheegnay kuwa yani degdeg la gubayo inaan habeenkii loo isticmaalin saxuurta oo la yiraahdo refined carbohydrateska oo macmacaanka u badan, si oo burka iyo waxyaabaha sida baastada iyo muxuu ahayto waxyaabaha bariiska iyo wax bur ka samaysan iyo xalwiyaadka kale iyo macmacaanka kale iyo waxaasoo dhan dhahnay. waa maaragtay waxaan kaloo soo sheegnay cunto kaloo dheelitiran oo hilbahana hilba subag iyo wax baruur waxaas la iska ilaaliyo. waxaasoo dhan waa xalqadii xalay aan ka soo hadalnay si yani hadhow dheefshiidka. yani waxaan kaloo ka hadalnay in horey yani la dabamariyo saxuurta si hadhow salaada hore looga aado, si haddii hore loo cuno ay keeni karayso loola jiifto culeys xagga dheefshiidka ah iyo dibiryo iyo dacwashiri waxyaabaha. marka xalqadayni kale waxaan kaloo ka soo hadalnay cabitaankii biyaha oo iyo dhinaca cusbadana waa ka hadalnay. oo hadday yaraato in yani cabitaankii biyaha in berito ay dhacayso in yani bresharka hoos u dhaco ay dhici karto. bresharka hoos u dhaco calaamooyinkiisan ka soo hadalnay oo runtii qofkii tabardarre iyo dawaqaad iyo madax xanuun iyo muxuu ahayto firfircooni la-aan iyo waxyaabahaas dhan oo u keenayo ilaa uu dhaqaaqi kari waayo haddii maaragtay weliba oo aada u sii daran yahay. waxaasoo dhan waxaan soo xalqadii shalan ka soo hadalnay. waxyaabaha looga siraadkori karana waxaan nidhi biyaha la cabayo, fruitska iyo biyaha kale oo badan in la qaato, iyo meel qabow markaa qofka markuu isku arko in la galo. qaadashada uu qaadanayo waxaan ka hadlaynaa midda habeenkii uu qaadanayo, taas inuu ka soo fikiro. waxaasoo dhan marka waa xalqooyinkii xalay xalqada xalay aan ka soo hadalnay. xalqadeen waxaan ka hadlaynaa hadduu ilaah yiraahdo waa isla ayadii cabitaankii biyihii hadday yaraadaan wataan soo sheegnay. haddii qofka uu ku saxuurto waxyaaba macmacaan badan oo waxyaabii aan ka ilaalinaynay aan uga digaynay hadduu qaato maxaa dhici karaya? markaan dhahayn waxyaaba burka ka samaysan ama refined carbohydrateski aan ka hadlaynay, haddii uu qaato ama uu qaato xataa shaah, dadaa taa shaah badan caba habeenkii saxuurta. shaah muxuu sameynayaa? shaah wuxuu sameynayaa yani kaadi badan ayuu sababayaa maalinteeda. kaadidaas waxaa soo raacaya milixia soo raacaya ama cusbadii. wuxuu keeni karayaa haraad badan uu keeni karayaa oo yani u sababayo maaragtay milaxaas iyo awoodda soo baxday iyo qaleel badan oo afka ah. marka shaaha badan habeenkii waa in si taxadar leh laga yeeshaa. arinta macmacaanka badan waxaa waaye gaar ahaan weli marka laga hadlaya dadka hataa aan qabin muxuu ahayto cudurka sokorta maxay sababi karaysaa? waxay sababi karaysaa qaadashada la qaatay insuliin badan ayaa lasoo saarayaa. insuliinkii lasoo saaray muxuu hoos u ridayaa sokortii
maalinta xigta ee ramadaanka qofkii sokorta hoos u dhacaysa hypoglycemia yaroo gelayaa markaas wuxuu isku arkayaa waana laisku arkaa badanaa qaarkood soomaalida yani dadka fahmiinta ah wuxuu arkayaa qofkii tabardaro dhidid daal badan concentrationka oo fajignaanta ka yaraata madax xanuun dhaqaaqii oo ka wahsado waxqabadkii wax qabsan lahaa firfircoonida ah waxaasoo dhan isku arkaya oo ah calaamadii markii ay hoos u dhacdo xagga sokorti marka maxaa loo baahan yahay waxaa keenay waa waxyaabahaas mamacaanka ah marka inuu habeenkii iska ilaaliyo kana fajignaado qaadashada waxyaabaha uu qaadanayo oo sharaabka macaan ah sokoraysan ama waxyaabaha mamacaanka ah taas ayaa aada ugu daran marka waxaan rabaa in yani insha allahu tacaala muslimiinteenna soomaalida ah in ay ku gutaan caafimaadkooda ramadaankooda si caafimaad leh oo runtii oo farxad leh marka waxaan rabnaa wacyigelintan inay noqoto mid muxuu ahayto lagu camal falo insha allahu tacaala xalaqadeena caawana intaasaan ku ekeenaynaa hada wabillahi towfiiq wasalaamu allahu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu